السلام عليكم كوني ومعلومات كوكوبا نوان سو أروري سور كاس لبدوي لهل كان كم مغضب محاتي ما هو دكعيي سور كاس ايا وحا لقاضي كون سرال بغول تضواتني يشنتي مالنتاس ايا وحا دأي روب وحا اي لبدوي لغوستين اني بورتا دوشي دا اسكو سوران سببتا اي تما هو دو استاقين ايا وحا كسو سعودي حنقر اما برق او ميلكو دوكو دعدي ايجا او كبد بادي لكن وحا كل انتاي نينك اقدواء hanqarku maadaama uu koronto magnet ama electromagnetic yahay ayaa waxa uu soo jiidanayay timahooda. Haddaad rabtid inaad ogaatid in ukunta aysan xumaan oo wali la karsan karo, waxaad ku dhex ridaa biyo. Haddii ay ukunta biyaha dul sabayso, macnaheedu waxa weeye waa ay xumaatay. Haddii se ay degto, waa ukun caadi ah. Sababta sidaa keentay ayaa ah in ukunta mar walba oo ay muddo taallo ayaa hawo soo gasha. Biyaha ukunta ku dhex jirana ay uumi baxaan, maadaama uu qolofka ukunta u leeyahay daldaloolo yaryar oo hawada ka geli karto, waxa ku dhex jirana ay uumi bixi karaan. Haddii ay dhowr usbuuc gaarto, ayaa hawadaas badan ee gashay keentaa in markii biyo lagu rido ay dul sabayso. Xasharadan oo aan u malaynayo in af Soomaaliga lagu dhaho malabiso, Ingiliishkana loo yaqaan aphids, dadka beeraleyda ah oo ay dhibaato u geysatana ay garanayaan. Geedka ayay ka dhuuqdaan nafaqadiisa, maadaama ay xasharadani ka hesho dheecaanka geedka sonkor fara badan, ayay qayb badan dabadeeda ka sii daysaa. Haddaba noocyo ka mid ah quraanyada ayaa xiriir kala dhexeeya xasharadan, iyaga oo ka difaaca khatarta cidda rabta inay cunto, taa beddelkeedana, quraanyadaasi waxa ay cunaysaa malabka ay soo sii dayso xasharadaas. Geedkan waxaa la dhahaa Dragon Blood Tree. Waxa uu caan ku yahay in marka la geeyo uu kasoo dareero dheecaan dhiig u eg. Dheecaankaas ama xabagtaas ayaa siyaabo badan loo isticmaalaa, sida in wax lagu midabeeyo iyo weliba dawo ahaan. Geedkaas ayaa waxaa si badan looga helaa jasiiradda Socodra. Xayawaanada qayb badan oo ka mid ah hooyada keligeed ayaa ilmaha korisa, mararka qaarkoodna labada waalid waa ay isla koriyaan ilmaha, sida shimbiraha qaybtood iyo daanyarada. Laakiin aabaha keligiis inuu ilmaha koriyo ayaa aad u yar. Waa kuwan noolayaal uu aabuhu keligiis ilmaha koriyo. Raahdan la dhaho Darwin's Frog ayaa marka ay hooyadu ukunta dhasho, ayaa aabuhu waxa uu sugaa inta ay korayaan. Markaas ayuu afkiisa ku ritaa ilaa ay ka korayaanna afkiisa ayuu ku hayaa si uu uga ilaasho in la cuno. Markii ay weynaadaanna uu soo tufaa. Xasharadan kale oo la dhaho Giant Waterbug ayaa hooyadu waxa ay ku dhalaysaa ukumaheeda aabaha dhabarkiis. Ukumahaas gaaraya boqolka ayuu ku wadanayaa korkiisa ilaa ay iska bedelayaan, waxaana uu ka ilaalinayaa wixii cuna. Waxaa kaloo jirta shimbir aad u weyn oo aan duulin oo sida gorayada oo kale ah, oo magaceeda la dhaho Emu. Waxay ku nooshahay Australia, laakiin maaha sida gorayada oo kale marka loo yimaado korinta carruurtooda. Gorayada ukunteeda aabaha iyo hooyaduba waa isku bedbedelaan cidda ukunta ku fariisanaysa. Laakiin imowga goorta ay hooyadu ukunta dhasho waa ay ka tegaysaa, waxaa ukunta ku fariisanaya aabaha ilaa ay ka kacayaan. Shaqada aabaha intaas kuma dhammaan ilaa ay ka waaweynaadaan oo 7 bilood ka gaarayaan, isaga ayaa waardiyeynaya oo kaxaynaya. Haddaba haddaa Australia ku aragtid imu ilmo yar wata, waa aabahood shimbirta ay la socdaan. Intaasan ugu joogto macluumaadkii maanta. Hadday aad ka heshay like iyo subscribe samay. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. والسلام عليكم ورحمة الله.